waxaan ku faraxsanahay kaftanka baan ku dare meeshii federaalka lugta laga hayn jiraa maanta fadhinaa marka waa horumar weyn oo la gaaray taasi waxay daliil u tahay dalka soomaaliya 30 sano inuu gadaal ka tuuray annaguna waa aqbalnay waana ku taageeraynaa waxaan rajaynayaa nidaamkaas quruxdiisa waa la arkay waxaa qurux ugu filnaa madaxweynuhu marka uu tuurka ku maray ama uu kormeerka ku maray degaanada galmudug wixii uu kala kulmay oo quruxda badnaa oo annaguna aan ka dheehanayna idaacadaha iyo telefisyonada wanaag badan dad u heelan dad dadkooda ogol dad israba dadka haddaan loo tegin waa laysaga warramaya waxaa keliya soomaali daawo ah waa inay isu timaadaa wada hadasha aan wada hadalna waa aan heshiinno waxaa daliil ugu filan soomaalidu meelaha qaybtooda inay weli ka dhiman tahay kulankeennii ugu dambeeyey ee aan gaalkacyo ku yeelanay annaga iyo dowladda galmudug isbuuc ka hor howlo badan oo galmudug laga wadayay waxaa lagu guulaystay dariiqyo 30 sano xirnaa in la furo dadka soomaaliyeed hadday runtii isku sheegeen wax ka xun oo badan ay isku sheegayaan mararka qaybtood waxaa moodaa waayadan dambe in dadka la ismarin habaabinayo waxaan aaminsanahay soomaali waa kala shakisantaha weli waa xaqiiqo jirta waxa keliya ku xallin kartana waa inay aqbasho inay wada hadlaan oo isxalliyaan oo hore u socdaan oosan been isu sheegin siyaasaddan layska daba wareegayo waxaan ku talin lahaa anigu in laga baxo